قدوميها قلها الشعب كاي حكومة دا فدرال كا سوماريا مدانا محمد شيخ عثمان جواري وفدو هو قامين ايو او ان مدانا السفر شغا اوغو مغنا دلك دي بدي سا ايا ما انتا دي بغسو لابتي دلكا والبحين تاوور كان نوحا اينوها يا وريها يغا إبراهيم قدل عساقا gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed sheekh usmaan jawaari oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa garoonka diyaaradaha caalamiga ee aadan abdulle ku soo dhaweeyay gudoomiyaha ku xigeenada koobaad iyo labaad ee golaha shacabka xilibaano iyo horowdeenada golaha shacabka mudane maxamed sheekh usmaan jawaari iyo labadiisa ku xigeeno ayaa kulan gaar ah oo ay kaga hadlayeen dardargelinta hawlaha golaha shacabka oo kalfadhigiisa labaad dhawaan la filayo inuu furmo ku yeeshay qaybta nasashada ee garoonka xogayaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda Soomaaliya mudane cabdikariin xaaji cabdi buux oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay safarka uu ku maqnaa gudoomiyaha golaha shacabka iyo dib ugu soo laabashadiisa dalka maanta waxaa soo degay gudoomiye jawaari gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu ka soo laabtay safar isugu jiray shaqo iyo shakhsi isugu jiray oo muddo ku maqnaa waxa ku soo dhaweeyay garoonka dayuuradaha labada gudoomiye ku xigeen xildhibaanada madaxda ciidamada iyo shaqaalaha baarlamaanka marka meesha intii uu joogay garoonka dayuuradaha xogay shirar bay galgaleen ku aadan sida loo maamulayo soo furitaanka xafladda lagu furayo golaha shacabka oo dhacaysa 8 Julaay xogay waa la gurfeeyay waa laga wada hadlay waana maaragtay wixii logistika u baahan tahay arrimaha baa laga wada hadlay waana la isku afkartay runtii hay'ado kala duwan in walay ku xiran tahay marka ilaa hadda waxa weeye wax walba waxa ku socda sidii loogu talagalay insha Allah 8 bishana oo maalin sabti ah waxay noqon doontaa maalinta la furayo baarlamaanka kalfadhigiisa golaha shacabka kalfadhigiisa labaad maalinta la furayo ayaa insha Allah noqon doonta iyadoo marti iyo xildhibaano iyo cid walba ay ka soo qayb gali doonto aan jecelnahayna inay noqoto live ay dadweynuhuna iyagoo gurigooda jooga kala socdaan waa mahadsantii Ibrahim Gulde Isxaaq telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.